وزيرك هولها قودي قريين تا سومالي لان عبد الرشيد دعالي قنبي اي ويهليان مسولين تا سرسري وسارة داسي وغمات الله اللي قار كمي دور فيديين كوحاي شيغين اني قبي هان باي توتشيين دول كراسيقة هاي كويا اللي مقالة بربرا وحاني انتاسي كدراني نو عمر كاسي كصوب بحاي مدحوينها سومالي لان مضاني موسى بيحي عبدي وحضر كيسا ومسينا بحر كيسا حرون تجمورد سومالي لانا شخصي ganacsigiisu yahay dhulka oo leh ilaa 100 jabo ilaa 100 jabo ilaa 80 jabo ilaa 20 jabo ilaa 50 jabo oo amalkiisu yahay inuu dhulka ganacsado waxa waxyaab la ah oo hadii qofka ka muwaadinka ee dan yartahay uu isla dhul doono in dhulka iyo dhismaha uu ka dhisi lahaa uu qaalisan yahay dhulku taas oo umada dhibaato weyn ku haysa waxaad arkaysaan dhul aan magaaladaba ka fogeyn oo la kala siisanayo $100,000 $50,000 ka ugu yari uu $30,000 yahay taasoo keentay inaan qof muwaadin ah oo dan yari aanu dhulba yeelan karin arrinkaasi dhibaato weyn ayuu dhulka ku hayaa markaan taas guud ahaan u daayo sida xaalka dhulka Soomaaliland yahay waxa kale oo weheliya xagga amniga in dhulku uu ka mid yahay meelaha ugu amniga daran ee la isku laayo oo ilaa intii Soomaaliland ba jirtay ay ka dhacday dhibaatooyin aad u badan oo naf iyo maalba leh oo dhibaato ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatooyin xoog leh ah kuwaasoo asalkoodu yahay dhul la isku haysto iyo dhul la iska qabsado iyo dhul la iska sheego inuu yahay dhul shaqsi leeyahay marka waxa habboon qofkii akhriyay xeerka dhulka xeer number 17 wuxuu oran lahaa akhriyay si fiican u akhriya si wax ka wanaagsan oo meesha ku qoran wax ka wanaagsan oo dhul lagu maamulo oo ku qoran xeer number 17 ummaduba waxay noqon lahayd ummad degan oo dhul la isku haysta aanu jirin oo dhibaato ka jirin buu noqon lahaa marka maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka guud ee dhulka hay'adda u xil saaran ee madaxweynuhu u xil saaray ay tahay wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka in la socodsiiyo oo uu meel maro xeerka dhulka number 17 oo horey loo ansixiyey oo dhaqan galay socodsiintiisiisa ay adkaatay sida loo socodsiiyo maadaama gacmo badan iyo maamulo badan ay yeelatay inay maamulaan dhulka marka sida uu qorayo xeer number 17 qodobkiisa labaad faqradiisa labaad maamulka wixii dan guud ahaya dhulka sida dhulka xafiisyada iyo guryaha dowladda meelaha loogu talagalay in diblomaasiyiinta ay ka samaystaan residence warshadaha iyo dhammaan dhulkii hore loo oran jiray shacab area gobol kasta ha ku yaallo meel kasta ha ku yaallo waxaa iska leh dowladda dhexe maamulkeeda qodobka saddexaad ee naqshada guud ee dhulka magaalo ama master plan xafiiska naqshadaha ee wasaaradda howlaha guud markay hesho amarkii guddiga qaranka ee naqshadaha waxay dhulka magaalooyinka u samaynaysaa naqshad guud kaasoo imikadanba diyaar aho wasaaradda dhexyaala oo lagu muujinayo dhulka loogu talagalay degsiimada ama residential-ka sida afqaalaadka ah warshadaha ganacsiga danaha guud public propos wadooyinka dugsiyada jardiinooyinka barxadaha gaadiidka la dhigo ama parking area-da xabaalaha xarumaha caafimaadka xarumaha dowladda garoomada ciyaaraha saldhigyada booliska iyo xabsiyada iyo wixii la mid ah xeryaha ciidamada qalabka sida masaajidda iyo goobaha cibaadada loogu talagalay waxaa kale
oo isla naqshada lagu muujinaya goobaha dawladaha goobaha hawlaha adeega lagama maarmaanka u ah nolosha bulshada sida korontada biyo gelinta bulaacadaha telefoonada iyo wixii la mid ah ma dhaafi karto naqshadeynta dhulka magaalo qiyaas dhan 5 kilometir oo ka baxsan magaalada ma dhaafi karto naqshada magaalo oo ka baxsan kolka dhulka dhismuhu joogo hadba kolba meesha uu dhismaha magaalada joogo 5 kilometir wax ka baxsan lamana naqshadeyn karo lamana qaybin karo waxa waajib ah in dhulka deegaanka dadweynaha ee la qorsheynayo loogu talagalo cabirka guud ee dhulkaas boqolkiiba 30 ugu yaraan dhul loo isticmaalo danaha guud ee ku sheegan faqrada koowaad ee qodobkan xeer number 17 qodobka afraad guddida qaranka ee naqshadaha guud ee magaalo waxa ogolaanaya ansixinaya guddiga heer qaran oo ka kooban wasiirka wasaaradda hawlaha guud gudoomiye wasiirka wasaaradda caafimaadka xubin wasiirka wasaaradda beeraha xubin wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha xubin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xubin wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka hadaba maray warfidiyeen ku weydiiyeen mas'uuliyiinta wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta sababaha kalifa iyo sidoo kale waxyaabaha ay bixin karaan haddii ay jiraan dhaqaale laga qaaday dadkii hore loo siiyay dhulkaasi waxay yiraahdeen wax ka soo wixii sharciga uun baa horta muhiim ah madaxweynuhu burin karaa wasiiruhu burin karaa sharciyan warqada dadka hadii la siiyay horta siinaya iibaa kala duwan iib badanaa dadku markuu iib yahay buu hantigeliya qof laakiin waxaan ku siiyey dee lacagta igaga gashay kolay waad garanaysaa oo wax weeyaan laakiin haddii ay jirto waa qasab dawladdu inay wixii ka soo baxba u baleedhooy u dhabar dhigto liban cismaan cali telefishinka aerial magaalada hargeysa